السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا ليك قالي أنجع على وني سلام اللي ما أنتي المر بعدين جبتين بوسو ده بعد الجنة كنا فرتون حبي فاميلي قلبي فرن إني يتسافي هذا الجنة كل نقول سبته وقصو دبين إن أحد عادل كوسنا نسو دبى سيدك كل هنجي لابين إن آت سبسكرايب نو ده هذا أو جنبلا القناة ثابتة وايو فيديو الباسو بنو بوسو دعايا سيدك كل هذا فيديو كيشيل لك هذا إن شاء الله sidoo kale waxaan ka codsanaynaa waxa tahay video yaasha in aan u sheekaysi asxaabta iskuulka quruxda aan u sheekaysi masha Allah markii koowaad waan iga mahadcelinayaa ducooyinka quruxda badan aad u soo qorteen asagana waxa uu ila soo hadlay oo nii mahadceliya wuxuu dhawaanaysantii dhamaantii oo nii dhahay uu fiican yahay xaaladiisana waa okay intii ila murugootay iyo intii oo ila qurboota sida anoo kale sida asaga markuu sheekada ii sheegaysa anoo umur goodo kale inta ila murugooto dhan waan mahadsantahay shukran walaalayaashayda qaali aan jeclahay maanta waxaan idin wadaa waxay tahay wajiga wax la mariyo oo maska ah sidoo kale waxaan rabaa inaan ila wadaago oo ila shargareeyo walaalayaashayda qaali aan jeclahay insha Allah ka faa'iideysto waan maanta waxaan rabnaa inaan isku darno kafee iyo malab ayaa isku qasaynaa marka isku qasna kadib wajiga marsanaynaa ila 5 minutes oo noo marsanaana 5 minutes kadib 5 kale waan ku masaajeynaa marka ku masaajeyna kadib sidoo noqdo isoo soo baxa inta waa wada arkaynaa insha Allah hadii la karaan noqdo yoga daawasho waan maqsuud kafeega dalal ku jiro weynka hadduu ku yaalo waa isticmaal kartaa anigaas uu iga dhamaaday kafeega maasha Allah waa u jeedi mal waa heystaa hay ee kafeegaana heystaa dalad weyn hadda haysanin kana isticmaale wax kale ku dara malaha baaquligeena ayasana ay qaandada ku qasinaheen waa u jeedin insha Allah walaalay qaliya u jeedin waa hadda waan kafeega afka ka jiray dalada ku shubaya waa garaacaya garaacaya xabadana garaacaya insha Allah daawasho waa walaalayaashayda qaliga aan jeclahay malaha ku daraya insha Allah sidoo noqdo waa arki doontiin waa jeedin walaalay qali aan jeclahay malabka ku daraya ee hada malabka ku daraya bii dhamr ku tabsiina malab bisla isticmaalaya malabka ku daraya insha Allah waa jeedin waa qasa because kuskus la zaaida oo garaacaya intii tabarteed aha garaacaya markuu kuskuska ka baa kaliya wajiga marsanaya insha Allah walaalay qali aan jeclahay waa u jeedin hada waxa waa garaacna malabka igu yar malab kala kor ugu darsanaya biyo hadaa doontid oo ku qasan kartaa oo biyo been ah wax yar ah biyo hadaa qostid biyo tuu ka noqonaya laakiin sidaanu kalka kam kuugu ahaanayo insha Allah waa u jeedin inaa aragtiin aan jeclahay igraal noqdo hadaa arki waasayn walaalay qali aan jeclahay waa jijibinaya hadda zaaid u jijibinaya marka jijibi kadib waa arkaysay saasoo noqday mujeedin okay hadda wajiga marsanayna is diyaar masha Allah waa u jeedin waxa sameeynaa xijaabki iyo masar inoo iga halaaw marawi masar yara soo qaatay iyo daasiki oo bilaa masar la'aan ku dhaafane inta meelaha neeti timihiida misaxaadida soo baxayso marka waxa sameeyay kana ku daboolanaya waa u jeedin saana sameeynaa si iniga waadax ni ugu tuso saa u marsanaa ayaa rabaa insha Allah walaalay qali aan jeclaa haddana waa jijibin diyaar ayuu nuu yahay waana marsanaynaa insha Allah waa u jeedin buraashka ku marsan lahayn diyaar ayuu nuu yahay hadda waa kala tuureynaa dhac insha Allah wili waan fiirinayaa waa jijibiyay waa kaasa si tartiib u marsanaysaa sidaana u marsanaysaa adiga dhanna qul ruux kaliya ayuu kaa dhigayaa barowe insha Allah walaashayda qaaliga ahe waxaan rajaynayaa inaad ka heshid inaad ka faa'iideysatid haddaad ka heshid like noo dhee video-ga insha Allah walaalayga qaali aan jeclahay dhamaantiin waan isoo dhaweynayaa waana ni wada jeclaa sida quruxda badan ay ii dhiirigelisiin aan igu duceysiin aan ii jeceshiin ayaan ii jeclahay anigana hadda waa kana wajiga ku qabaneynaa meela iga babanaana daboolnaa wajiga markaa ku qabna kadib waa u jeedin indhahan ma marinayay karkooda because malab iyo kafee waaye hadhow markaa dhaqa inay indhaha ii galaan waxaas ka cabsanaya indhaha masaakiinyaal waaye marka ma ugu dhaweynaayo intaan lay marinaya insha Allah intaas kaliya lay ku marinaya qurux kaliya ayuu igu soo baxaya waa arki doontiin ma marinaayo dabcan waa u jeedin saa u marsanaayo
هادو براشكو آني قعنت هذا كمرسنسا هادو براشكو يا لنا براشكا كمرسنسا دي ملحن أنا أنت بدل براش مستعمله بيكوز ميك أم مرسلا براش كاسو قد مرمر وو يقولوا ما مالنا سعر الطورة يا مركو عين قطع مالين تعرض هو وجي يا وح مرسنا فيديو كسمه براش إنا سو قد عين قطع ولا عاد درد مركا جام كعادي أبراش كان سو قد عين إنه إلى بيربص قصو هذا بحد دبا أقول لابتو وح أقول لابتو إنه حتى أنا نوئي فضو ده مركا وح مرسنا يو ما شاء الله أصحابتنا مركا وح وفيدين أنا نوئي فضو ده وقعم مرسنا براشكا وأوجدين هذا وامرصدي يقرأ النقد فيديو جن عدد دول صار وحن ودول صار وحيت هاي عدك أيجا يراضي تذاك لأنه فيديو دول ليس وعدا سوى فيديو جي عد لأن ونقد يعني لأنه إسكفيرين دو بتان قاسي وذي وانير الجنا لكن دي ملوحة هرني وده بنا هذا نيدو إيمانه وسجينا عشان دقيقة عشان دقيقة كدي بوس كسولا ونينا ولا ليك قالي عن جعل هاي فيديو جا waxa waaye wajiga in la qurxiyo qatar laga dhigo ma sha Allah la kala kiciyo hada waxa waaye 5 daqiiqo markoo noo qalala 5 daqiiqo kale waa lagu maskareenaya wajiga waa lagu titiraya soo qurux ku noqdo wax waliba marka marsatid waa lagu jijibiya wajiga qurux ku noqonaaya malabka dan inaba caadi ma hada waa kana ma soo qaadanay 5 daqiiqo weyn soo dhamaatay bii mara soo qaatay bii mara soo qaatay waxa diyaar u ahaa in aan horta oo ku maskareeyo wajiga wajiga marka ku titir kadib waxa sameynaya waa dhaqaya marada soo qaata ku dhaqaya waa dhaqi kari waa bixi kari oo jikada ku soo dhaqan kari mise muqsha ku soo dhaqan kari sinki iyo laakiin maana sameeyay waxa rawaa in aan tuso sida iskaaga titiraayo ama iskaaga nadiifinaayo insha Allah walaalay qaliga aan jeclahay nolo socda videoga oo jeedin hadda waa ku maskareenaya malabka iyo liin iyo magaciisi kafeega malab keligiis leh hadda marsito quruxu ka dhiga ku dhaynaba caadi ma aha hadda waa u jeedin qurux kaliya waa ku wada keligeega dheedheela wax kulleel marka waa iska leeyaa madheedheesha saxaabe ma sha Allah fiid dadkii soo dhaaf waxa ku dheedheelaya dhadhag malabki jirkay ku dhagdaanka taabanaya jagjag ku jareenaya kaliya iskireedelaayo marmar ay ka qabtayna kaliya ahatid kaliya dheedheeshay war meheesiin waxa baa qaladku ugu weyn asmiye waxa gacmihi aan ku masgaray biyo nadiifka ii yaala ayaa gacmihi gali uu iga halaa biyaha iyo straashada ba laakiin nimala waxa dhana isku wada leey waana ku tirdhaaya inay weydi malala kwaani tusaya fiiriya sida afka kiyelo waxa waa because straashada iga halaawday ciil ay qabtay gacmahayga oo kafeegi lahay oo ku tiray ayaa waxa sameeyay baaquliga biyihii nadiifka straashada dhex galiya waa kana waa nitu saaya hadana fiiri qaladkaas ayaa galay wajadiin biyihii dhan way isbedeleen kalarkooda malab iyo waxa noqday kafee fudaad kamar marka qaarkiisa suu ku xunyahay ana hadu waa ilaabi fudaad in ii geesi in ilaawish ii geesi aadoo noo maqaane inaga jecel aan ii qabaani soo carraa inaad etaan xataa ma ogeyn hadu waa ujeedin waa tiraya dhinacyaha ka tiraya saa ujeedin ha iswareerinin marka marsitid kadib siin ka tay kartaa iska soo dhaq kartaa hadaa doontidna mara qaadana waa iska tiraysa dhib malahan wax weyn ma ku sugno laakiin marad kaliya aanu ku ekeysiinay marka fiidiyooga dhameeyo oo dadka soo dhaqay because malab waaye malabkana wuu dhegdhega malabkana waa macaan wuxuu u baahan yahay in iska tirtid ama iska dhaqdid marka ana waxa sameynaya waa iska dhaqaya waana iska tiraya insha Allah saaxiibtiida qaliya aan jeclahay laakiin inta tirin waa niga faa'iideena soo aan he iniga ni sheega hadaba u jeedin waa titiray nadiifa ka dhigay aniga dhan waa kana soo meel ma ka tagay ii sheega da meel ka tagay hijaabka meesha sunu iga halaaway because maanta dhan hijaabka ilaalinayo wuu iga halaaway ina weli mala asxaabtiida qaali aan jeclahay almuhim waxa inaga jeceshiin inaan nituso hadda u jeedin wajiga qurux kaliya ayuu ku soo baxay naacimo walaa marka taawanaysa oo babagaysa because malabka qurux kaliya ayuu ka dhigaa inaba caadi ma aha walaa laheyga qaali aan jeclahay gacmihayga oo biyaha lahay leh hadda ku titiraya wax kale aan ku sameynayo malahan soo waa u jeedin qurux kaliya insha Allah hadda masarka toosanayna waa isku soo laabanayna sida noo noqday si fiican oo arkaysiin walaalay aan jeclahay waa u jeedin waa iska titiray maana iska dhaqin marka oo u jeedin aan ku dhahay
wajiga qurux kaliya noqday maasha allah walaalihii qaali aan jeclahay abaayo quruxee qalbi nuuro ka faa'iideyso laakiin weli malaba uu leeyahay wajigeyga aniga istaraasha la titiray dadka saabuun wajiga ku dhaqdana miihi saabuun isku fiicnin kasta waxaan sameynaa hadda laakiin biyo kale oo badan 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 oo nadiifa ku dhaqa ku dhaqa ku dhaqa baa kuleya soo qaadanaa gacmaha gashanaa sabasa u dhaqa wajigan teeda kale midaani sheega midaasit waxaa dadku wajisaan wax umarsanaa ha iska deeyaan mar had ani markaa titiraa ujeedaase u titiraa sasa u titiraa meena oo wa fahamteen because wajiga maskiin waaye mar waliba daawo marsatid mise mar waliba wax marsatid hadaa saandhaaye intaa ku dhaha alaabtii goomihan kaasoo baxaysa indhihii godgodaysa noqonaa intabay kaa dhammaane ya marka walaalayga qaaliya aan jeclahay yaan igu badini videogii waqtiga waxaan ii rajeynaa kheyr badan waa inoo videoga in videoga xigo inshaallah kugu sheega hadana kugu sheega sanadka hadaa ku isinta walaala macaan waa ku soo dhaweynaynaa soo dhawow